gaariga noqono iyo gaariga ugu horeeyay ee lagu sameeyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka sameysan isagu loox ayaa safarkiisii u horeeyay ku yimi degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Gaariga oo hindisihiisa iyo sameyntiisa lahaa Ismaaciil Axmed Daad oo aan kula kulanay degmada Sheekh ayaa sharax ka bixiyay gaariga uu sameeyay ee ka sameysan looxa oo noqonaya gaariga ugu horeeyay ee lagu sameeyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waana kan Ismaaciil Axmed Daad oo ka warramaya. Maanta waxa aan warbixin yaro kooban ka bixin doonaa gaadhigii looxa ahaa ee aan sameeyey, gaadhigaas oo ah gaadhigii koowaad ee dalka lagu sameeyey. Guud ahaan qaaradda Afrika waxaan odhan karaa gaadhi looxa keligii baa ka jira. Haddii laga iman waayo alleele, mid yar waxaa jira, mid yar oo nin South Africanhi uu sameeyey, gaadhigaasna gaadhi yar buu ahaa. Jaynaha midmid waa lagu sameeyey Hindiya, laba iyo wax noocaas waa lagu sameeyey Maraykanka, dhowr mid waa lagu sameeyey, laakiin qaaradda Afrika gaadhigani waa kii koowaad baan odhan karaa. Gaadhigana anigaa sameeyey, fikirkiisana anigaa lahaa iyo ikhtiraaciisa iyo qarashkiisaba. In yar oo wax yar oo dad aan ka yar qaadqaaday e hela mooyaane wax kale oo gaadhigaasi cid kale iga caawisay ma jirto. Xagga farsamada gacanta, qaybtan qoriga ee looxa waxaa iga caawiyo ila sameeyey nin i abtiya oo Nijaara, laakiin inta kale aniga ayaa fadhiisiiyey. Oo qaybtan wareega iyo mishiinka iyo taayirada iyo waxaas intuan fadhiisiiyey ayaanu dabeetana waxaan ku samaynay cadaayad quricasa, kadib aan dabeetana saarnay qorigii aanu saarnay. Fikirkaasina wuxuu igu dhashay rabadaantani markaynu soo dhaafnay rabadaanteedii, rabadaantii hore ayuu igu dhashay. Dhowr bilood kadibna waaban bilaabayba hawshiisii, muddo koobanna wuu igu qaatay. Laba bilood gebigiisu buu ku dhammaaday. Waana gaadhigii dabaaldegii lagu soo maray 18-kii Mayda. Madaxweyne waad aragtaa waa gaadhigii koowaad ee dalka lagu sameeyey. Ujeeddada aanu sameeyeyna waxay ahayd in dadkan aan tuso in wax la qabsan karo oo wax la samaysan karo. Hase yeeshee wax kale oo kasii badanna waan samayn lahaa haddii aan helo taageero iyo in lay gacan qabto. Matalan, waxaan ku tali jiraa inaan sameeyo diyaarado iyo dayax kamceedo. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inaynu nuclear samaysano insha allah. Ismaaciil sheegay inaanay markani ahayn markii ugu horreysay ee uu dareen noocan oo kale ay ku dhasho, balse marar badan uu isku dayay in uu wax sameeyo. Waa Faisal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.